السلام عليكم أصحاب غالقة. إذا هانتين بقى كل إنتوين هكسون أوعان يسوسون نقض لبعض أخذ قطع وانسا واد شانل كي وان إكسبت سومالي شانل فضلنا شانل هتفع وسبتا سبسكراب صار حتى أطعبتي حتى صاحب هذا كمية هيا أم باخيرتي دا وصوبات كمية هيا لايك يو كومنتي بعد ما بحنو سعودي تحانيه UEFA Championship كي 2020 oo maanta la ciyaar doono laba kooxood aan ciyaar doona Czech Republic iyo England, Croatia iyo Scotland. Laba kooxood oo sidoo kale fariir baawr weyn ay ku jiraan isla England iyo Croatia. Maanta waxaan fiirin doonaa oo soo fiiriyay bal adigu maanta waxaan fiirin doonaa bal cidda badin doonta iyo correct score-na waan fiirin doonaa. Haddii aan fiirino Croatia iyo Scotland, Croatia badinaysa, England iyo Czech Republic badinaysa. Waxaan ballan iman doonaa bal cidda correct score-kooga iyo haddana waxaan fiirina waxa badin doona. Haddii laba doolar aan ku fiirino waa $7, $1 aan ku fiirino waa $2.5, waa $1 dheeraad, waa laba doolar, $10 waa $35. Taa haddii aan ku kaalayno oo aadan fiirino correct score-ka bal Croatia iyo Scotland maxaa la hadlaa check iyo England marka soo fiiriyo correct goog inta ugu badan saadaasha 2 April ay dadku leeyihiin amba 2 hal ay qaadan lahaayeen laakiin 2 April ay noqonaysaa Iceland taanu halka ay Croatia ka noqonayso 1 April iyadna gool iyo waxba inay ku dhamaato. Haddaan fiirino intay noqonayso qiimaheegu Czech Republic tan waa Croatia waxa ku dhamaan kartaa 1 April inkastoo 1 hal la leeyahay haddana macquul ay noqon karto 1 hal. Hali ibra haddii 1 dollar la saarto kontinuu kow weyn qofka 1 dollar saarta 1,100 ku helaya maka asxaabta ha laga faa'iidaysto channel subscribe la saaro haddii ay ku qancin weydo ama salaadni waxa kuma cunto maso hali ibra macquul maaha 2 ibra noqonaysa waa ka dhigi kartaa.